kulan ay maanta magaalada cadaadii xarunta baarlamaanka maamulka galmudug ku yeesheen wasiirro xildhibaano iyo madaxweynaha maamulka galmudug axmed maxamuud xasan baasto ayaa waxay uga hadleen colaadaha iyo dilalka ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah galmudug axmed maxamuud xasan baasto oo shir gudoominayay kulanka ayaa waxa uu ku eedeeyay colaadaha iyo dilalka ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah galmudug inay ka dambeeyaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira waxa uu xusay in colaadaha ka socda deegaanka hoostaga balan balle dilkii ka dhacay hobyo iyo dilkii askari ka tirsan militariga soomaaliya loogu geystay cadaado ay qayb ka tahay qodobadii ay ku heshiiyeen kulankoodii ay golaha iskaashiga maamul goboleedyada ku yeesheen magaalada garoowe caasimadda maamulka puntland soomaaliya waxaa caqabad ku ah al-shabaab waxaa caqabad ku ah golaha sharta ee sheeganaya mas-uuliyiin diidayana jiritaan dowladnimo iyo nasiino dadka soomaaliyeed ay helaan iyo shacbiga soomaaliyeedna ku haya boob hantiyeed runtii waxaan leenahay dhibaato ka weyn marka laga soo tago al-shabaab golaha weeye dhibaatada labaad ee soomaaliya waa gole dowladnimo diida inay yidhaahdeen dowladda wax ma jaxaabinaysa waa kelmad ay shacbiga ku qaldayaane iyaga ayaa ajnabina u adeegaya qarankii soomaaliyeedna diidan ummaddu inay nasato diidan lugooyo iyo majaxaabinna u taaga ummadda in runta loo sheego shacbiguna sida u ogaado ayay dowlad goboleedka galmudug rabnaa inaan mujtamaca soomaaliyeed ee shanta dowlad goboleedba inaan gaarsiino xaqaaiqa dhabta waxaa labaysa golahaasi shirkii garowe wuxuu soo saaray bayaan ay ciidan afar kuna isku darsanayaan ujeeddaduna waxay ahayd inay soomaaliya kula diriraan waqtigii awooddoodii oo sii dhammaanaysa waxay bilaabeen inay weerar ka bilaabaan galmudug iyagoo ujeeddadii iyo hadafkii ciidan ay urursanayeen iyo duulaankoodii bilaabay oo ah inay hobyo nin wiil soomaaliyeed oo ciidanka qaranka soomaaliyeed ka midi inay ku dileen waxay iyagu soo maleegeen labo magaaladan cadaadaa sidoo kale ka sameeya saddex deegaanada balanballe colaadda ka socota iyaga ayaa maleegay hoggaan waxaa u ah cabdiweli cali gaas oo mar walbaaba ciidanay ciidanayo isagoo oo galgalato deegaanka ku yaal waxba ka qaban waayo inuu dalka soomaaliya caqabad ku noqdo dowlad goboleedyada uu fowdo ka abuuro ummadda soomaaliyeed baan u sheegaynaa ciidankii ay ku baaqeen wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqii dagaal iyo dowlad la dirirkii dad soomaaliyeedna inay laayeen baan qiraynaa waxaan codsanaynaa dowladda soomaaliyeed inay tallaabooyinkaas ay wadaan oo dowladda iyo shacbiga ay kula dirirayaan in tallaabo laga qaato in tallaabo laga qabtaan soo jeedinaya شافع شريف محمود ستار تي في عداده